waa markii ugu horreysay ee ay Jamhuuriyadda Soomaaliland ku guuleysato inay Soomaaliya cilaaqaadka caalamka ka goyso oo qaar ka mid ah safaaradaheeda ay xidho tallaabooyin ay Soomaaliland qaaday darteed. Shakhsiyaadkii arrintaa ka shaqeeyay iyo siyaasaddii lagu wajahay maxaad ka ogtahay? Maxaa keenay inay Soomaaliya safaaradaha ka gurato waddamada Afrika qaar ka mid ah? Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland lagu hanaaniyay habka aan seermaseegtada lahayn ee uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteennan, waxaana aannu kugu soo bandhigi doonaa arrimo badan oo kaa qarsoon. Tallaabooyinka ay xukuumadda Madaxweyne Biixi u qaaday siyaasadda arrimaha dibadda ee ay dadka aan siyaasadda Soomaaliland taageerin ilaa iyo hadda la yaaban yihiin oo ay ku saabsan tahay warbixinteennani ayaa waxa ay ka bilaabantay markii uu talada la wareegay madaxweynuhu 2017-kii oo uu dardargelin ballaaran ku sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Waxaana ay Soomaaliland iyo magaceedu u gaaray meel aanay hore u gaarin, sida oo kale waxay cilaaqaad la yeelatay waddamo aanay weligeed cilaaqaad la yeelan intii ay jirtay. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa beddeshay siyaasaddii ku wajahnayd arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo laga raadin jiray Ameerika iyo Yurub aqoonsiga Soomaaliland ka maqan, waxaana ay ka dhex goobtay Afrika oo ay ka gaadhay guulo la taaban karo, kuwaasi oo ilaa iyo hadda mahadhooyin reebay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saameyn ay ku leedahay Geeska Afrika. Horumarka ay ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda ee Afrika ku aadan xukuumadda uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Biixi ayaa waxa ay keentay 13-kii December 2020 inuu safarkii ugu horreeyay ku tago ee uu Madaxweyne Soomaaliland ka socdaa ku tago waddanka Kenya, iyadoo oo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasina uu ku qaabilay madaxweynihii waddankaasi ee talada laga wareejiyey Uhuru Kenyatta. Waxaana safarka Madaxweyne Biixi ee waddanka iyo soo dhoweyntiisu ay keentay cilaaqaadka iyo iskaashiga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Kenya inuu kor u kaco. Booqashada Madaxweyne Biixi ayaa aad uga caraysiisay dowladda Soomaaliya, taasi oo ay tallaabooyin badan ka qaaday, waraaqo badanna u qortay beesha caalamka iyo midowga Afrika. Cabashada Soomaaliya ee ku aadanaa cilaaqaadkii cusbaa ee u bilaabmay Soomaaliland iyo Kenya ayaa waxa uu keenay inuu xiriirkoodu xumaado Nairobi iyo Muqdisho. Tani oo ku timi siyaasadda uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo tallaabooyinka ay ka qaaday arrimaha dibadda ee Afrika. Waxaase taasi ka horreysay dhacdo dhulgariir ku noqotay Soomaaliya oo aan marnaba la ilaawi karayn, taasi oo uu Madaxweyne Biixi ku tegay waddanka Guini. 2007-kii ayaa safarka uu ku ambabaxay Madaxweyne Biixi. Tallaabada tan Madaxweyne Biixi uu u qaaday waddanka Guini iyo sidoo kale soo dhoweyn ashqaraara uu loogu sameeyey halkaasi ayaa noqotay mid ay ka leedi weydo filla Soomaaliya, taasi oo ku kalliftay inay tallaabooyin ka qaado arrintaasi, waxaana ay keentay inay safaaradda ka qaadato waddankaasi iyada oo ku eedaynaysa inay siyaasaddeeda arrimaha gudaha soo faragelisay Guini Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay ee ficil ay Soomaaliland samayso Soomaaliya ay ku kalifto inay xiriirka iyo cilaaqaadka u jarto waddamada caalamka mid ka mid ah, waxaana ay ku suurto gashay tanina siyaasadda uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Booqashooyinka kale ee habmaamuuskooda iyo heerkooda soo dhoweyntu uu sarreeyey uu Madaxweyne Biixi ku kala bixiyey waddamada Afrika ayaa badnaa, waxaana ka mid ahaa Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Intaasi kadib xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hoggaanka ka yahay waxay u soo jahaysatay waddamada Yurub iyo Ameerika oo ay horumar badan ka samaysay siyaasaddeeda, waxaana uu Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayaa safar ugu soo ambabaxeen waddanka Mareykanka 13-kii bishii 3-aad 2020. Safarkani oo si ballaadhan oo habmaamuuskeedu sarreeyo ay dowladda Mareykanku u qaabishay wafdiga Soomaaliland ka socda ayaa waxa uu horseeday cilaaqaad cusub oo Soomaaliland iyo dhex mara waddanka Mareykanka. Tani ayaa keentay in waddanka Mareykanku uu qadiyadda iyo go'niisutaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo joogsado, sidoo kalena wada shaqayn dhinaca ciidanka la yeesho, iyadoo la tibaaxayo dhowaan inuu ka samaysan doono saldhig militari magaalada Birbiro oo ku taalla marinbiyood muhiima. Waxaana markii uu Madaxweyne Biixi wafdigiisa safarkoodu soo dhammaaday oo ay soo noqdeenba wafdi heer caalami ah oo waddanka Mareykanka ka socda ay safar ku yimaadeen magaalada Hargeysa, kuwaas oo si aanba qaadayay heshiiskii dhex maray Soomaaliland iyo waddanka Mareykanka.
madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan la doortay ayaa isagoo taaka duulaya dhowaan waxa uu ku tagay safar waddanka Mareykanka waxana uu ku dadaalayay inuu soo masuxo raadkii ay Soomaaliland ku soo sameysay waddanka Mareykanka talaabooyin ay madaxda filla Soomaaliya isaga dambeysay kaladi waayeen ayuu madaxweyne Biixi ku hoggaamiyay siyaasadiisa arrimaha dibadda dadaalkan ayaa noqday mid u horseeda carcar iyo ilaaqaad cusub oo ay Soomaaliland la yeelato caalamka aqoonsiga ay raadinaysay muddo ka badan 30 sanadood ee soo dhaweeya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.